waa bilowga geediga nolosha ee dhalinyaro ku shaqeysata xirfadda jarista timaha kana howlgasha magaalada Jowhar. Waa xirfadlayaal in muddo ah ku soo jireen shaqadan oo dhalinyaro badan ay ka doorteen taariib iyo wax la mid ah oo sabab u noqotay inay badda ku dhintaan qaarkood halka kuwo kalena ay gacanta u galaan magafayaal. Waxaa ku qanacsannahay baalbiyeeriyeena dadkan Turkiga iyo meelahaas u ordaya kuma jirna. Kaliya kuma koobna in oo ka shaqeysta goobtan, sidoo kale waxaa ku weheliya dhalinyaro ay saaxiibo ay yihiin si ay uga raadsadaan nolosha maalinlaha ah oo ay dhalinyaro badan banaanka ay ka joogaan. Baalbiyeeriya maahane shaqo kale, hadda xafiisa lagu fariisana haddii la dhaho. Waa Bashiir Cabdiqaadir oo ah milkiilaha xaruntan timaha lagu jaro, waxa uu ka sheekeynayaa sida uu ku aasaasay xaruntan, wuxuuna dhinaca kale dhiirigelin uu u jeedinayaa dhalinta kale ee Soomaaliyeed oo maskaxdooda ay ku jirto taariib iyo wax lamid ah. Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir Cabdulaahi oo ku magac dheer Bashiir Carab. Waxaan ka shaqeeyaa baalbiyeeri ku yaalla Hotel Man. Wallaahi billaahi waxaan ku haysanaa nolol maalmeedkeena, wax managa maqna. Wallaahi billaahi waxaa ku qanacsannahay baalbiyeeriyeena dadkan Turkiga iyo meelahaas u ordaya kuma jirna anaga. Wallaahi billaahi Turka hadda meeshaan joogno hadda naagaroon. Wallaahi billaahi Soomaaliya anaagaroon Turki iyo meelahaas dadka aadaa waxaan ku waannaa waddankooda inay iska joogaan. Wallaahi billaahi baalbiyeeriyaha ma dhowo muddo 4-5 sano ku jiraa, ma fahantay? 2 caruurood xaasaa ka korsadaa ya. Wallaahi billaahi yo maalmeedkeena wallaahi waa ku filannahay. Baalbiyeeriya maahane shaqo kale, hadda xafiisa lagu fariisana haddii la dhaho. Mis baalbiyeeriyaan wallaahi ani baalbiyeeriya ku qanacsanahay. Wallaahi bilaa mustakafiya ku ahay, macaamiil fara badan waa leeyahay. Ilmu 4 ruux aa ku joognaa meesha. Ilaahay wuxuu noo qadarin maalintii waa helnaa. Waxaan ku aani lahaa dadka baadamoondada e inay shaqaystaan. Wallaahi bilaa baalbiyeeri isan aan dadaa u shaqeynahay, haddana maasha allah baalbiyeeriyan hadda aan ku shaqeeyo anaa iskale. 4-6 ruux walaalaheen waa ila joogaan, waa hal meela isla wada baashaannaa, hal xaafadaa kasoo wada baxnaa. Nin kasta u furo haastaa meesha waa ku wada shaqeysanaa. Nin kasta waa soo leh waxa ma dhaamo xorriyadan siyaa ilmaha, waa baashaalaan iyo maalmoodkooda way ka dhacsadaan, sidooday ku faraxsan yihiin ilmaha. Wallaahi bilaa maalinbase waa maalin 10 dooraa laga helaa, maalin 50 dooraa laga helaa, maalin 30 laga helaa, maalin 40 laga helaa. Wuxuu Ilaahay nasiyo aan ku qanacsanaa aniga 5 doora hataa haduu Ilaahay nasiyo waa ku imaan qabnaa. Hadda albaabkaas hataan furno af eber Ilaahay man dhigaayo arsaaqdan Ilaahay. Maalinta anaga Ilaahay ku tabakalno meeshaan furno wax waan helnaa. Xasan Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada halkan ka shaqeysa ayaa sheegay sida wax ay isku bedeleen ee dhinaca jarista timaha ah, waxaana uu tilmaamay in muddo ah in uu soo waday. Maantana maasha allah alxamdulilah xaalka waa socdaa, waa la iska dhaqmooya. Marka saa ujeedin baalbiiriga waa kane qiimaha hore iyo qiimaha hadda wallaahi yacni aad iyo aad wax isku bedeleen. Hore waxaan jarijirnay hal doolaraan jarijirnay, hadda alxamdulilah 1 doolar iyo bar 2 doolar aan jarnaa maasha allah. Adiga xulli waxaan sii wadaa 1 sano oo kale waa wadaa. Wax isbedel ziyaad oo weynna waa aragnay maasha allah oo xagga dhaqaalaha ah. Dadka waxa waaye sidii adiga isku dhex dhaq waay, dadka isku dhex dhaq waay. Yacni baalbiiriga simberba inaa ka xanaaqdid maano, oo qofka xun iyo qofka sanba inaa isku dhaqdid waay, qof fiican iyo qofka xunba inaa isku dhaqdid waay, inaa isku xanaajisid maano. Marka maasha allah waxa waaye waa iska soconaa yacni unka yacni ilaahay ha risqiina qaba alxamdulillahi rabbil caalamiin, umadana ilaahay risqood qaba. Marka maasha allah waxa waaye baalbiiriga sideedba wax isbedel labadan biri ciidda soo socoto, carafada soo socoto, carafada aan kusoo dhaweeyo junuuno maasha allah. Saasaan anaga hadda aan horumarkaas u sii gaar rabnaa ya shacabka Soomaaliya dulweyno maasha allah. Unakana walaalihiinna waay, unakana maasha allah waxa waaye dad oo dad walaala ah anahni
goobtan aan joogo waa goob markaasi ay halkan aan joogo waa halka ee lagu yaqaano in baalbiyeeraha ama timajaraha sida u taqaananba waxaa makaroofka warbaahinta sitii aan la soo dhaxqaaday mid ka mid ah dadka ku shaqeysta xirfadda baalbiyeeriga waxaana ay ii sheegeen in marka hore ay ku jari jireen hal dollar haddana ay ku jiraan hal dollar iyo bar iyo laba dollar oo ah konton iyo laba kun oo shilin soomaali ah ama labaatan iyo lix kun sidaa u taqaaninba mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada jowhar